dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka ku soo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furudaabu wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo talaada ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qaramada midoobay oo muujisay inuu dib u dhacay shirkii afisiyoona soo jeedisay talo cusub isla markaasina gebi ahaanba laga guuleystay farmaajo iyo tiimkiisa in maanta mar kale lala soo fadhiisan tendadii afisiyoone hase ahaatee dani iyo axmed madoobe ayaa go'aankoodii shaqeeyey islamarkaasina shirkii farmaajo iyo tiimkiisa soo dhoodhoobeen sidaasi ayuu ku burburay qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ee shalay ka furmay afisiyoone loo bedeli doono wada tashiyo aan rasmi ahayn oo sii socon doono maalmaha soo socda islamarkaasina gebi ahaanba shirkaasi sidaasi uu ku burburay sida ku cad qoraalkani ay soo saartay qaramada midoobay waxaa dib u dhacay shirkii caadiga ahaa ee lagu waday inuu furmo isniin ilaa talaado halkaasi lagu soo gabagabeeyo waxyaabaha laysku haysto waxaana maalmaha soo socda sii socon doona wadahadallo gaar ahi oo la isugu soo dhoweynayo madaxda si ugu dambeyn ay heshiis uga gaaraan khilaafka hareeyey ee doorashada dalka shale ayay ahayd markii dani iyo axmed madoobe ay sheegeen inaysan shirkaasi ka qaybgeli doonin haddii aanan qodobada qaar looga jawaabin ama laga heshiinin taas oo macnaheeda ahayd in uu farmaajo awoodda ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble sidoo kale 19-kii Febraayo dadkii weeraray madaxdii hore xilka laga qaado arrinta gadana la xalliyo kadib shir loo wada fadhiisto hase ahaatee qaramada midoobay ayaa si cad u sheegtay in uu shirka isku bedelay wadatashi iyo khilaafyada in la dhammeeyo qoraalka waxaa lagu yidhi qaramada midoobay waxay qiraysaa kulankii shalay horudhac u ahaa shir madaxeedka la qorsheeyey oo haystay matalaada qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada kuwaasi oo shalay halkaasi iska fafadhiyey sida muuqaalada lagu arkay waxay boorinaysaa wada tashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ahay oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgal dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhacdadani ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fulinayo hanaankii doorashada 17-dii Sebtembar ayaa lagu baahiyey barta Twitter-ka ee xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya si kastaba ha ahaatee shirkii maalintii labaad sida ayuu ku fashilmay hase ahaatee qaramada midoobe iyo beesha caalamka ayaa doonaya marka hore in farmaajo laga dhammaystiro wax kasta oo ay qabaan dani axmed madoobe isla markaasina ayagoo heshiis ahay kadib shirka loo wada fadhiisto sidaasina doorasho loo qoondeeyo dhinaca kale xildhibaan mahadsalaad oo fasiraad cajiib ah ka bixiyey imaatinkii farmaajo 4 sano kadib afisiyoone xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u diidan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa qoraal ka sameeyey imaatinkii tendada afisiyoone oo la damacsanaa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmo hase ahaatee oo gebi ahaanba shirkaasi fashilmay farmaajo ayaa shalay waqti hore soo xaadiray teendada afisiyoone oo ah aagga garoonka diyaaradaha ee aadan cadde waxaana hogaaminayay kolonyo gawaari gaashaaman ah oo ay dadka siyaabo kala duwan fasiraad uga bixiyeen mahad salaad oo qoraal uu macno kale ugu yeelay imaatinka farmaajo ee teendada wuxuu sheegay inuu dib ugu laabtay halkii lagu doortay 4 sano ka hor iyadoo aan lagu heshiin arrimaha doorashooyinka dalka sidoo kale wuxuu sheegay in imaatinkiisa uu yimid xilli ay maamulada dalka ay kala irdhoobeen sidoo kale uu galay dembiyo dagaal sida uu hadalka u dhigay wuxuuna intaasi sii raaciyey in markii la doortay ay ciidamo Soomaali ah ilaalinaysay balse ay maanta garbihiisa joogaan AMISOM oo dadka ka ilaalinaysa si kastaba ha ahaatee maalintii farmaajo xilka lagu wareejiyey ciidamo qaranka Soomaaliya ayaa ilaalinaysay 4 sano kadib teendhada waxa uu ku soo laabtay asigoo ammaankiisa ilaalinayaan AMISOM hadalka mahadsalaad oo waxyaabo gaar ahay ku qotoma wuxuu kaloo ku sheegay in qabkii iyo buulu xuuftadii lasoo waday muddadii uu sida sharciga ahay ku joogay filla Soomaaliya ay gebi ahaanba soo dhammaatay teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay isagoo ciidamo Soomaaliyeed amnigiisa ilaalinayaan ayaa maanta lasoo dhex fariisiyey isagoo madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaatay doorasho heshiis lagu yahayna aysan jirin ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan mahadsalaad dhinaca kale waxaa kulmay qoorqoor iyo lafta gareen madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdikaari qoorqoor ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen labadani madaxweyne ayaa ka wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii heshiis looga gaari lahaa arrimaha taagan ee doorashada labada madaxweyne ayaa ka qayb galay shirkii horudhaca ahaa ee shalay ka furmay xalane gaar ahaan afisiyoone islamarkaasina halkaasi kusoo wada hadlay si kastaba ha ahaatee lama oga sida loogu heshiin doono xaaladda siyaasadeed ee cakiran.
fadlan dib u daawar keeni hore ee calansida media xog xasaasi ah qorqor oo looga yeeray xarunta Nisa iyo Fahad Yasin oo fariin cusub u soo dhiibay isla markaana la soo canaantay qorqor xog ay heshay calansida media madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Ahmed Cabdi Kaari qorqor oo bilihi u dambeeyay gacan saar hoos la lahaa Fahad Yasin ayaa mar kale waxaa lagu amray in uu iska soo xadiriyo xarunta nabad sugida iyo istirdoonka qaranka ee Nisa qorqor oo isku bedelay wiil yar oo u adeega Fahad Yasin ayaa weeridiisa waxa ay ka dambeysay kadib markii shaki ka keenay shirki shalay ka furmay xarunta afisyone qorqor oo ka daahay furitaankii shirka kaas oo isaga oo goobta shirka gaaray saacad kadib markii farmaajo uu halkaasi tagay qorqor ayaa qadka telefoonka kula hadlayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha uu ka dhashay isla markaasina mucaaradka ku jiro kulanka ka dhacay xarunta Nisa ayaa ah mid uu amar ku bixiyay Fahad Yasin sida ay warbaahinta qaar u sheegeen dad xog ogaal u ah kulanka ayaa sheegay in Fahad Yasin oo canaan kala dul dhacay qorqor oo ah nin aan lagu aqoonin karti uu isaga difaaca Fahad Yasin maadaama Fahad Yasin uu jagada iminka qorqor ku fadhiisiyay ee madaxweynaha Galmudug si kastaba ha ahaatee xaaladdani ayaa soo shaac baxday kadib markii kulankii uu dhamaaday shalay ku soo fashilmay afisyone ma ahan markii ugu horeysay oo qorqor lagu amro in uu iska soo xadiriyo xarunta Nisa kulankaasi ayaa ahaa mid saxaafada iyo siyaasiyiinta qaar kalaba laga qariyay waxa uuna ku tagay xarunta Nisa si dhumaalaysi si kastaba ha ahaatee qorqor oo madaxa hoos u jeedinaya ayaa ka soo baxay xarunta Nisa waxaa la xasuustaa qorqor markii uu Turkiga ka soo laabtay wuxuu toos u aaday inuu la kulmo midowga musharaxiinta mucaaradka asiga oonan filla Soomaaliya horey ka tegin hase ahaatee lama oga maanta inuu shirka ka furmi doono afisyone shirkii shalay fashilmay inuu maanta mar kale furmi doono dhinaca kale maxay ahaayeen diyaaradaha military ee ka soo degay garoonka caalamiga ah ee cadi magaalada Muqdisho waxaa faahfaahin laga helay diyaarado dagaal oo la sheegay in laga leeyahay dalkaasi Turkiga oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee cadi magaalada Muqdisho xogta aan helnay ayaa sheegaysa in diyaaradahani dagaal ee Turkiga laga leeyahay ay saanad military u wadeen dawladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha aan xogta ku helnay inay wadeen waxaa ka mid ah gaadiidka culus ee dagaalka oo ay ku jiraan dabaabadyo badan hubka noocyadiisa kala duwan oo aan ka gudbeynin cuna qabateynta hubka ee saaran Soomaaliya hubkaasi ayaa waxaa laga soo dejiyay garoonka Aden Cadiis isla markaasina toos ayaa filla Soomaaliya loo geeyay hubkan iyo gawaaridan gaashaaman oo la soo gaarsiiyay Muqdisho waxaa la sheegay inay isticmaali doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada gorgor ee Turkiga u tababaray dawladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada gorgor ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya kuwaasi oo tababar ku soo dhameystay dalkaasi Turkiga wararka qaar ayaa sheegaya in 1500 askari oo kale laga qaaday Muqdisho kuwaasi oo la doonayo in lagu soo tababaro dalkaasi Turkiga si kastaba ha ahaatee dad aad u fara badan ayaa ka shakiyay hubkaasi laga soo dejiyay garoonka Muqdisho dhinaca kale Soomaaliya iyo bangiga adduunka oo kala saxiixday heshiis ganacsi oo lagu horumarinayo dalka xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis la saxiixday hay'adaha maalgashiga ee ganacsiga ee IFB ee ka mid ah bangiga adduunka sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle qoraal lagu daabacay barta Facebook ee wasiir Beyle ayaa lagu sheegay in heshiiska uu quseeyo horumarinta ganacsiga dalka iyo in uu gacan ka geysto shaqo abuurka dalka Soomaaliyeed horumarinta ganacsiga gaar loo leeyahay waxa uu muhiim u yahay isbeddelka dhaqaalaha dalkeena sidoo kale waxaa naga go'an in aan sii wadno dadaallada dib u habaynta hannaanka maaliyadda iyo dhaqaalaha si aan iskaashi maalgashi iyo mid taageero dhaqaale ula yeelano hay'adaha kala duwan ee maaliyadda ee caalamka ayuu yiri wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid